ayeeyadii saan ahay wallaahi billaahi waa ka xumo cunugaas saak cadaalad inaan kala naarnaa dawladda maxamed abdu umar oo kamid ahaa ardaydii sanadkan dugsiga sare ka baxay ayaa waxa shalay askari ka tirsan ciidamada milishiya uu ku dilay xaafada goday ee degmada Karaan maxamed ayaa la sheegay in markii askari uu tooganayay uu fadhiyay goob lagu ciyaaro play station ka asxaabtiisana uu halkaas la joogay askariga ayaa inta uu xabada si bareer ah ugu dhufan marxuumka waxa la tilmaamay in hadalo ay iswiidaarsadeen balse jawaabtii askarigu ay noqotay xabad uu madaxa kaga dhuftay aanan maxamuud umar oo ah hooyada dhashay marxuum maxamed ayaa sheegtay inay u baahan tahay cadaalad maadaama wiilkeeda si bareer ah loo dilay xabadku dilmeel oo wuxuu ku soo baxay balse istaysan ku soo baxay meesha fadhiistay maxaa fadhiisan ugu dilay ayay kale wax kale lagu midilin wax ma ka dhixeynin arday oo ahay foorsan ugu dambeeyay u galay ma cabban loo aanay amal wax lagu ogaana mal shalay 4 saac oo tagay meesha oo tagay ma quraacan hata guur meesha do tagay soo baxanay waxa la rawaar gaarkaag waa la dilaba waxaan ka codsanayna inay cadaalad noo fidiyaan ay naga soo dhiciyaan qaar ka mid ah ehelada marxuumka ayaa iyaguna dowladda ka dalbaday in cadaaladda la horkeeno askarigii dilay wiilkooda shalay waxaana laga dilay wiil aan laga dilay cadaalad darro lagu dilay asagoo meel iska fadhaa la dilay qoriga askariga maxaa lagu dhiibay inuu cadawgu ku ilaaliyo moogina ardaydeena ku dilo looguma dhiibin marka dowladda Soomaaliya waxa ka codsareyna inay xaqeen noo soo dhiciso in badan waan baqla xaqeen aan noo soo dhici xaqeen noo soo dhici waa xaq soo dhicin iga xatee male ma fahanteen abshirkaaran waxaan ku dhigi karaa wuxuu warbixin ka keenaa baadal oo ka keena male baaba loo geeyay wiilka markoo dhaawacmo waa loo geeyay saldhigiisa markoo meedahantiisa loo geeyay waa qodob ka qaada meel uu ka geeyay ma fahanteen marka amnigood ma sugno waxaan rabnaa inuu cadaalad helo geyn uu ka soo baxay cunugu iska iskooleeyo ahay dowlad kuma jirin askari ma ahayn ciidan ma ahayn cadaalad xumaan loo kaga dilay waxaan rabnaa dowladda inaan ka helno cadaalad aan rabnaa cunugaas sida loo dilay haa ayeeyadiisan ahay wallahi billahi waa ka xumo cunugaas saak cadaalad inaan ka helno rabnaa dowladda qafan wax bagalabsan iska soo baxay oo derbi fadhiisay in xabad la iskaga furo oo bilaa sharci ah kaasi waa qalad ninkaas nin wax wata ma ahan nin oo bistool lagu garta ma ahan ninkaas hadda nin degan buu ahaa nin kooj waaye oo ciyaartoy tababar siiya oo shanta maalin tababar siiya labada maalin kalena ba ciyaaro dhiilaan marka ninkaas waxaa isleeyahay aniga si kasta ayaa lagu maagay dhibaatooyinka aan la mahadin oo ay geystaan ciidamada ku libisan dareeska dowladda waxay joogta ka noqdeen magaalada Muqdisho iyadoo markii hore shacabka dhibaato ku qabeen tuugada iyo ciyaalweerada inta ay dhacaan haddana dhibaatada u geysanaya laamaha amaanka ayaa ku dhawaaqay howlgallo lagu baacsanayo kooxaha burcadka iyo tuugada mana jirto wax iska bedelay amniga guud ee caasimadda Muqdisho u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibrada lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena